ciidamada booliska dowlad goboleedkii Hirshabelle nabad sugidda iyo ciidanka AMISOM iskaashanaya ayaa saaka aroornimadii howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ciidanka ayaa guriguri u baarayay si loo xaqiijiyo amniga magaalada, waxaana ujeedkeedu u ahaa xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabelle maadaama Jowhar ay martigelinayso doorashada labada heer ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Howlgalka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha xigeenka saldhigga booliska degmada Jowhar iyo taliyaha ciidamada Haramcad qaybtan gobolkan Shabeellada Dhexe ee ku sugan caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Bismillaah, alxamdulillaah. Alxamdulillaah, saakay 11 saac waxaan ku baxnay operation fadhigan badan, fadhigan in ma fiicno, yaani inaan la fariisinin, inaan la fariisino oo laqlaaq la sameeyo operation, yaani hadda la sii laba jibaaro. Intaasaan ku sii dhiirigelinayaa, aan leeyahay waan mahadsan yihiin saraakiisha dhammaan intaa operationkan ay ka qayb qaadatay, aad u mahadsan yihiin. Intaas dadkani ha loo nasteexeeyo, sheekan qaadana iyaga laga qaadaa, dharkan wadana iyaga laga qaadaa, baabuurta ku socona iyaga laga qaadaa. Waa dadka saaki aan kasoo dhex shaqeynay oo xalaa ku dheelmanood arteen. Marka dadka loo dhimriyo, shaqada aad haysaan haddii aad iska dhaadhicisaan waaba iska dhaadhicisaan, waa ogaya haddaad iska sii dhaadhicisaan waa cibaado weyn, waa alla kacabsi. Sabab tahay nimankaad aragteen hadda maalin dhawaad ugu dambeysay ardaydii oo sportiga gaariga ugu xiray bamka, cidi dhaafay ma jirto, annagana dhaafi maayaan. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muqtar Baare iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolkan Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdishiikh Xaandow ayaa boogaadiyay howlgallada maanta laga sameeyay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Marka waa soo dhaweyneynaa du'aal yiraahdo bacdama ay soo socoto election ama doorasho in la xaqiijiyo ammaanka. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inuu noo bilaabay howlgalkii lagu sugayay amniga degmada Jowhar. Xaqiiqdii ay iska kaashanayaan ciidanka AMISOM iyo booliiska iyo NISA, waxaan rabnaa inaa howlgalkan uu noqdo mid socdo. Maanta ayuu noo bilaabay, si fiican ayuu noogu bilaabay, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa guri ku yaala Jowhar degmadiisa 4 waaxood, waxaan rabnaa inay gaaraan ciidamada si ay u hubiyaan gurigaas cidda degan iyo sida waxyaalo iyo si uusan cadowga jaanis noogaga helin. Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalladan ay ka bilaabeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa lagu sheegay inay noqon doonaan kuwo si joogto ah loogu sameeyo magaalada Jowhar si loo adkeeyo amniga magaalada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.